السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن أصحابي ملكستو الجوكتين كسر دوادة برنامج كيني قلب نمو وبرنامج كي لباد مانتو واتلادو أفري لباد تكبش سبتمبر سنة كالباكون إيو أفري لباد هدو برنامج كينا وحينو كوفا فاهندونا حالد دا كرد حق رحسن يدقال كرد حسعود حزب الله إسرائيل هالكيبو مريا تنينو إتينو كلامغنين وركيجي سبحني موان فلايا إن بدنو نغم بلايني سوضع ودين وحي إنت أكدن بيه محان عاي إسرائيل محايدو غيسي حزب الله محايدو غيسي جويغا قود سيدو يهي هدبا وراركي وقدن بيه إنغو دنعيه كلادوان كأيغينا أيانو برنامج كينا قلم نمو إذي كوكو فافا هندونا إنتا عن برنامج كوكوشرنو وحي ورارايا سوكورنانا وان إذي لسعود سين دونا سفاري رميد وحي كا عاوني سائنا ترير كاغا إيو صاحي بدا كونو الدلال دورا آد غار سيسيد وحي آد وغو تلقشي إلا إيمي كا ودامدا أي حوالد كوغو ديري كرتو حكمدا كينيا صوماليا يوغاندا جبوتي إتوبيا سودان سود سودان تنزانيا إيو تركي قيمهانا آد أيو أجبانيا هاي مركا لو إيغو شركتها كلا إيكشاقيا حوالد حوالد وا أونلاين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواريه سويهي 20 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعود سينيا قارهان مقالة لندن إن حرونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك أي كتالو مال أنك فوقين استيش كترين كي بايكر استيني دي برتماها مقالة لندن هل كاوي حد جوغة دغاتير كالدوان أو كادا وين يعود الرأي كميديهن كوا مقاركا كوا عرورتا كوا هوانك يعود رادا قود لغاتير تالكا كهول قشايا هولو دان ندرب واحي دياروهين إناي وحي عافما داي كولا قبتان بانجيغ عالمي غاي اي بي اس بانجي وادمر والباوغا براتين سو كرين تاديغا عصوبة عصريا وعوكو قب شارينا يا إنا سيستا لان العقو قسو تيري كرتيد هلا دا دي أصحاب تادا كنو الدالكا هادي قو استعمال يا حوالة دا عالمي غاي ريا من ترانسفير كغيب غادو فرحاد دا إهل كاقي أصحاب تادا وصيفو تدو استعمال ريا من ترانسفير وحيفا فاينا بوغلان تكوغو دو اي بي اس بانكي كلان وراك سنة صحابي ميل كستوها توقتان كسور دوادة برنامج كيني قلب نمو هدوا برنامج كوحينو كوفا فاهم دورنا وراركي اغوا وينا اي دعاي ساعده لصور دافي تقال كودحي حسب الله ايو اسرائيل هدوا ما انتوا تلادو تاريخ دونا وافريلاتك ستمبر لبكون افريلات لبا اوكلا قادي دورنا مركورة وحينو كان لنا إسرائيل يحالد دي وحيد قيسي وحاسان كان لدونا قيبتا كلنا وحينو كان لدونا حسب الله يوحاس كدب وحيابي كلي لغا قري يوحي لغيري هدبا مركا وقور ريسا وحينو كور مرينا وكوب الله بينا إسرائيل وحال الشيغي إن أي قادي ويرروننا عقركا أو عصب يدو لبيكسا تيديغان كاليرادو الغبيري كاسو كويا لا نواحيغا كونفريد عاصمة دا لبنان بيروت أدبا وربحان توسيس عطيو حالي يعني. إسرائيل وحي شاكتي ويرر كاس ماانتا اي كو قادي بيروت إن اي بارتل ما ميستي او اي دوني سي إن اي خارجيسو هو قامي يساري او كاترسان حزب الله أدبا وربحان توسيس عطيو حالي ورياها تلفزيون كالجزيرة وحولي يعني. وحان مقالني قرح وين او كان عين واحيغا كونفريد عاصمة دا لبنان اي بيروت كاسو لشيغي ان او سامين وين كويا شي قوري لباد دباق كاكوبنا او لشيغي ان مركا دباقا قايد تكوري اي مركا قرح آد حوغلي او كان عاي اذا عدا عيدان كا اسرائيل ايا قورنا ويد وحي شيكتي ان عيدا مدا اسرائيل اي مركا كواد كي سنيان اني فوليين ويرر قاد ما اي دونيين اني كو خارجيان هو قامي يساري او كاترسان حسب الله لكن وحالي هاي نتيجة دا ويرر كما عدا ان او مارتي نكا لحرادين يي او كجرو اي انكالي هادبا وراركا وحايسيو كالشيغيان ويرر كالاقو قادين واحيقا مقالة دا بيروت اني فوليين دياردا هادقال كي عصريقا اي لرادو اف صدن اي شن هدبا كنال كليرا أفريو طبان إسرائيلي تو إليهين أيا وحوليهي
هدف كويرر كبيروت وحو أها إن لغو خارجيو إلو قدلو تاليها قوتدا سواريق دا حسب الله أو لرميسنا إنو هالكا كسوغنا واتاي إسرائيل وحلا داي ويرر كاسا مانتا كو قادني مغالا دا بيروت هروا دي شاقي إسرائيل وحما عفسو بيروت يا ميل كستوي كاديغان إسرائيل نكتك اللي ساوي عارفت لكن حسب الله ولي وحبا وطريا تلابيب واتيجي كرا لكن متقن برامش في عبا كديارين دورنا دي على إنو فراغا دارو هلنو قايبتن باينو كاقال دي دورنا دي كلي قايبا كلي برامش دي دا كاقال دي دورنا وربحن آد عجيب وعوان صوح يلي وعن دين لو داقي دورنا مركا نيكا مركا ما أنت لو ويريري يوحي ليهين ما هو بنو لكن ماشي إنو تشوغي يا ويريرني عن دلني marka inuu asagu ku jiray waxa meesha ku dhintay in kale lama yaqaan hadda shalay oo kale waxa yiraahdeen ninka saddexaad ee ugu sareeya xisbullah Cali Karkayn in la yiraahdo ayaan dilnay dhahay laakiin isla xalay waqti dambe waxa hadlay afhayeenka xisbullah waxa uu sheegay Cali Karkay waa nabad qaba beentoodna way waxay dileen male hadda ninkan taliyaha guutada sawaariiqda ayaa halka ku beegsanay leeyihiin marka waxyaabo waxa ku jira dagaalku waxay leeyeen dadka wax macneeynaya oo wax falanqeynaya waxay leeyeen nooc kamid ah dagaalka miidiyaha waa nooc kamid ah dagaalka hebelan ka dilnay kana dilnay kana sabayn marka Israa'il maalmahan aad ay u isticmaashaa dagaalka dhinaca miidiyaha tarihi maartii guutada Al-Qassam aan dilnay waa kaas xaq uu ku jiray ha waxay rabaan marka ciidanka kale inay niyad jabiyaan hadda laba maalmood koor qaar ka mid ah warbaahinta Ibriga waxay ka hadlayeen waxaan helnay xuq ku saabsan in maaratay la dilay Yaxya Sinwaar adduunkii kala la yaabay xataa waa laga aamus wax qaatay warkooda ma jiranaya kuwa Ibriga socday hadda waxaa arkayay iyadoo isla Ibrigii joornaaladooda Yuhuudda ay soo qorayaan ay leeyihiin hay'adda Shabaak ee sirdoonka gudaha way beenisay arrinkaas waxay tiri waa been Sinwaarkaas waa soo taagan yahay weli godadkii gasu ku jiray leeyin marka dagaalka marka waxa waaye nooc kamid ah miidiyaha waa dagaalka qayb kamid waa hebelan dili raba kan adiga dhana lagu khalkhalinaya marka Israa'il marka halkaas ay hawsheedi maraysa Hezbollah marka intaynu kala maqnayn barnaamijkaygu waa isku xiran yahay maraba wixii hore inaan ku laabano sidii dadka ay wixii hore dhaafeen barnaamijyada hore soo daawan kara hadda midka subaxii oo kale hadda soo daawato waana la qabsan kartaa xaaladda meeshii joogto wixii dhan waa la socon kartaa marka Hezbollah marka maxay sameysay iyaduna tan iyo intaynu kala maqnayn waxyaabihii ugu waaweynaa ee Hezbollah ay soo saartay iyaguna ay qabteen ayaa rabaa inaan bal hadda markan galno hadaba Al Jazeera waxa leedahay حزب الله وحي دقيين غوردويد يقولا سواريق ليرادو فادي سدح أي وحي كو دقيين صلديق ليرادو شمشون كاسو مارتي يدو مارتي لغو الدفاع يو لبنان سيدا أي ليهين حزب الله هدبا حزب الله مركو وحي ليهين سواريق دان عصب أي مانتا دانا لهول قليي فادي تريا ليرادا waxaana lagu weeraray saldhigga militariga ee Israa'il waxaana ay sheegeen inay tani jawaab u tahay difaacida shacabka Lubnaan inay difaacayaan warbixinada Hezbollah wali qayb kale nooga hara laakiin kana rabaa inaan sharaxno maanta maxaa soo kordhay awl waxaan ogeyn gantaalka ilaa Fadi 1 iyo Fadi 2 macnaheedu waa 1 iyo 2 gantaala noocaas ahayn maanta marka waxay soo saareen haddana aan newsku ku arkaynaa Fadi 3 leeraado gantaalahan marka waa kuwa wareeriya maalmahan gantaalihii soo qaban jiray gantaalaha Israa'il way ku wareersan yihiin 100 markii loo dhiibo 34 iyo xoogaa intaasay reebaan inta kale waa xaroota waxa aragteen sawirro la soo qaaday meelo gubanaya meelo holcaya waxa soo dhan waa gantaalkii ka adeegtay marka Hezbollah wararkeedi ayaan qayb kale sii galeynaa wixii soo kordhay ayaan la soconaynaa kanaalka Israa'il kanaalada Israa'il ama warbaahinta Israa'il waxay sheegeen oo ay cadeeyeen 105 gantaal saacadihii la soo dhaafay inay ku dhaceen dhinaca waqooyiga Israa'il hadaba
كنال كلي رادو لبيه طبعا تلفزيون كإسرائيل لجلي هاي أيه وحوشية يا إن بقول يوشن جنتال إن المركع كده عين لنا عوقوي كإسرائيل هذا كدب مركي إسرائيل أي يدو هرمرتي أو أي دقيسي نواحيه كونفورت بيروت لانك كله وريها الجزيرة أيه سوشية إن ورد إسرائيل لنا عيركة أي سو كله برتل مامي سدين حافظوا يمجاروين كلا دوان أوكيا لكو فرت لبنان يدنا إن لا ويرري ويا مركا حسب الله ساكي برك برامش أكو بلاب إسرائيل لنا ندري إن تري بيروت ويرر بيروت مركي آدي وهالكا ويرر كوكو قاضي بقول إيه شنجن تالا مركي بكرة عدي وقوي إسرائيل بقول إيه شنجن تال oo Hezbollah soo riday ayaa nagta looga galiyay 105 way ku dhaceen waay meesha ku qoran oo warbaahinta channelka 12 uu leeyahay 105 markay ku dhaceen meeqa la soo riday gantaaladoodu meeqa ka hortay karaan sidee wax yihiin taas marka calaamad su'aal badan aan saaran marka meeshan waa la iska raacayaa dhagaha la iska garaacayaa dagaalku dagaal caadi ma aha oo ka qeylisiyey madaxdi UN ka ku shirsanayd ee adduunka oo dhan ayaa qeylinaysa Faransiiska wuxuu ku baaqay shir degdeg ah golaha amniga la soo yimaado Ingiriiska ra'iisul wasaaradu xaaladda la dejiyay Mareykanka waa qeylinaya Carabti waa qeylinaysa cid kasta waa qeylinaysa marka xaalku halkaas u mara sheekada xisaala marka idin haya sheekada xisaala aan idin haya waxay tahay إسرائيل مقالوين كذا مركو هريبا دقال كو تلقى شايدو حيسرع عربتان يكوان درس كامكو دينا يان مرنبا وكسو ويرر دوران مركا حافظة كستو حيكسا ميسي قدد دولكو استيسا وددك حافظة اندقانو كالي ميالا قدد دولكو استيسا او شبا او لقالو مركي حالات دو حماتو مركي حالات دو دقاناتنا لصوبحو اي كليين مركا ميلاس قنجيلوين اليهين وحريهين مركي حالات قطر ادعادو كالي ددع كشاقية والا فراد ددك حافظة ويقران marka haddii wax leeyahay shirkadii ay kululaat gudadkii waa yaraadeen dhowr milyan oo qof gud qaada xagu jira gudka wax yar loogu talagalay ma saas laakiin hadda xaafadii oo dhan haday gud soo aado xagee dadku ku galayaan meel ay galaan mare marka hadda waxa qeylinaya nimankii dawladaha hoose ee maartay xaafadaha qaabilsana waxay leeyihiin dadkii meel aan kala geyno ayaan la nahay haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay raadinayaan meel ay ku dhuuntaan haddaba jornaalka liiraado iyo dacood ahranood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta qoraya madaxda dawladaha hoose ee magaalooyinka inay marka ku jiraan xaalada aad u adag kadib markii sawaariiqda Hezbollah ay sida roobka ugu socoto deegaano badan oo ka tirsan Israa'iil waxaan la sheegayaa in aanay dadku ku filnayn gudadkii loogu talagalay markii dhibaatooyinkan ay dhacaan inay ku cararaan hadaba wuxuu yiri ninka madaxda ka ah dawladda hoose magaalada liiraado Safda ee Israa'iil in qayb kamida ama nus kamida dadka degan magaaladaasi aanay haysanin meel ay ku dhuuntaan oo ay ku nabad galaan oo sawaariiqda ay kaga dhuuntaan iyadoo gudadkii la sheegayo inay buuxsameen waa cajiib marka iyaguna nagta lagu haya Beirutna waa la duqeynayaa wali laakiin waxa uu la xiriirinayaa labada dhinacba Israa'iil waxay leedahay meelaha aan weerareyno waa meelo rag mas'uuliyiin aan ka raadinayno marka meesha saasa u weerarnaa ragaas joogaa waxaas aan weerareynaa maahane magaalada dhan iska ma weerarno marka u fiirso Hezbollah hina iyaduna meelahay saasi kale u garaacda saldhigyo military iyo waxaas ee magaalada Tel Aviv iyo Asqalan iyo meelaha ma aado iyadana iyadoo gantaalihii heli karta marka dagaalku wali toos faraha ugama bixine laakiin mawsiis kana maalin walba Al Jazeera waxa leedahay asaafadu way sii dheeraanay la duqeynayo cumqiga la isu tagaa gudaha marka dambe baashu nin walba wuxuu haystaa siidaaya bilaabanaysa sheekadu marka halkaas ay maraysa qaybo kale oo muhiim ah noo soo socda oo isla sheekooyinka ku saabsan waxaynu soo gaarnay xilliga aynu ku nasanaynay qadar xayisiis waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh
waxaa laga furay wadada 30ka X Hotel ki Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sareeyso dibadana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan. Sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sareeyso. Hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy. waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumar balala socotiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad, dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsana waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay-ad u dhexeynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacareers.com. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa talaado, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu marinaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa qaybtan: Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa uga digaya gobollada waqooyiga Israa'iil ku yaalla oo dhan inaanay lugtooda dhigin hadday naftooda rabaan. Xaalku waa soo xumaaday, xaalku waa isbedelay alle. Dhanka kale, Israa'iiliyiin fara badan ayaa bilaabay inay cararaan. Xaaladdu waxay yidhaahdeen meel lagu nabadgalaa ma leh, gobolkii waa sii gubanaya. Laakiin mushkiladda maxay tahay? Mushkiladdii waxaa leeyahay diyaaradihii oo dhan badankoodii kuwii waaweynaa kulli waa joojeen inay Israa'iil tagaan. Meel ay marka Israa'iiliyiintii ka baxaan ayaa la raadinayaa, waa la leeyahay. Marka ma dhankan Masar ay ka dhoofayaan, ma Urdun ay dhex maraayaan, sidee wuxu jiraan? Dadkii shacabkiina waa kacsan yihiin, Israa'iiliyiinta dee la arko dhibaato inay la kulmaan ka baqayaan. Marka mushkiladii way sii cuslaatay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkan, xaaladaha nabadgelyada laga qoray, Maraykanka waxaa la sheegayaa in ay muwaadiniintooda ka joojiyeen safarada ay ku tagayaan Israa'iil. Haddaba safaaradda Maraykanka ee magaalada Qudus ku taalla ayaa waxay sheegtay in ay joojisay oo ay ka joojinayso safarka shaqaalaheeda xukuumadda Maraykanka, in iyo weliba qoysaskooduba inay markaa tagaan deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil. Haddaba dhanka kale, kanaalka 12 la yiraahdo Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in shirkadaha diyaaradaha waaweyn ee waddanka Britain sida British Airways iyo shirkadda kale la yiraahdo Azerbaijaniya iyo shirkadda Wizz Air ay kulligoodba hakiyeen oo ay joojiyeen safaradii ay ku tagayeen Israa'iil iyo kuwii Israa'iil ay kaga imaanayeen, intaba way joojiyeen. Waa taa airportadii waa la dhooban yahay Israa'iil, dadkii diyaarad ma leh, meelay aadaan ma leh. Waxaa la mid ah Israa'iil iyaduna Lubnaan, airportadii Lubnaan diyaarado badan ayaguna iska joojiyeen. Lubnaan oo mar walba saas Israa'iil diyaaradeed u dhex socdaan u kor socdaan oo mar walba caasimadii ka adeeganayso gurigay rabto nagta ka gelinays, diyaaradaha tii kariya waay, diyaaradii dhan marka iyaguna waa ka carareen. Marka xaalku gobolku maalinba maalinta ka dambeysa farow ka sii baxaya. Waataan barnaamijkan kii ku horreeyay subaxnimo idinkugu sheegay in Shiinuhu uu yiri waa difaacaynaa Lubnaan, oo awoodaan ku difaacaynaa, waa ilaalinaynaa qarannimadeeda iyo amnigeeda. taas laftirkeeda dadku waa sii falanqaynayaan, waxay leeyihiin cabsida way sii kordhaysaa, dagaalku inuu faraha ka baxo waa kaas, xaaladdu waa meel khatare maraysaa le. Ninkii Netanyahu ahaa shalay ilaa maantay wuxuu fadhiyaa gurfatul camaliyaad, qolka howlgallada magaalada wasaaradda difaaca ayuu fadhiyaa. Shalayna waa fadhiyey, kadib goorba waa soo laabtay saaka. Hadda warbaahinta waxay qoreysaa inuu ku soo laabtay gurfatul camaliyaadkii ama meeshii shaqada ay ka socotay, iyadoo gelinka dambe maanta sidaa qorshuhu yahay uu u safri doono New York. Haddana hadaanu safarkiisu baaqan, awalaa laba jeer oo hore la sheegay in la baajiyey.
barnaamijkayga galabnimo inta ayaan ku soo gabagabeynayaa saacada kadib hadii Alla idmo waa soo laaban doonaa waxaan soo ururin doonaa wixii dhacay ilaa caawa ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijkeenii habeennimo ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen fadlan barnaamijka laa gareeya oo sheer gareeya haddaad nagu cusubtaana subscribe saaro youtube-ka facebookana follow garey inta aan mar kale barnaamijka la mida ku kulmayno asxaabay meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.